السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عويس ونكسر مروي من المدن يا العيد ونكسر نبوية هانتي بأمان والبوت كده ونسان تلبيجي كجبوتي بسو دوارة وروحي دالكو وكري مرسو غاري عاوة أولا ودور كرو وكيني عاوة وحاكم دا عيد دا عيد الحضاء ودنو دا مسلم كبريتو أي يدو حسي دون تودر كان تمرو دا جبوتي وسئالة لا يسود ديارنا أي يدو حجاس تري جبوتي ناو كسو اليوين أدنا عاها عرق براكي سمات غارة هانا بور تعرفا يكسو ناين يدو غار كود أنا سو أنا وريسي أكوية لنا يخدك على تلفون كام وحاها عاصمة دا جبوتي يقول يدو كبيدي سبك سعونا يدو غدا غدا فرها بدل يكو أدنا دينا عايسو ديارتا عيد دا عيد الحضاء وراي خلي هذا الفوحة كم دا وركا فؤادنا أدنا عهو عيقرينتا لبدال لنكا بدأ تقولك اللي يبي يستوها ويك جارهان هاجا حاجة قولك أدريسيا إلا هو تلاقي عليها ويك جبوتي وركي أدنى إذا وضحنا أيها هذا ما بعه مسلك عالم كوا أي سد يرنا يان بريتو سد نوبه سلها يرو عاصمة ده جبوتي يقبل الله ذلك جودي سبع عيدا سي سد يرنا يذا هلا سد يرنا يو لونا هوي هاي هذا هو مهم يدا أي لا ده جارهانا حجاجتها دودها ايوه سويتها يا عرق براكيسان او تردوه سنة واربع اي لبا مليون سرود دافتو ايا وحا اي ما تكسبنا اي لبورتها جبل عرفا ايوه هالكا سي وقوفكا مالكا سي جوك سبي مانتا ايا وحا بميدا اي مانتا سي ليد هاي اي موكور اي سن اي شيخ عثمان الركيع سيو اها قاسم هادين عاه وزارة دا وقفيا يوم عرفة ايام جوقنا مالين تاينا ومالين آد ياد اوين الهي اكتيس آد اوين واس حجاجتي هالكاضي تغيل ومالين الهي دنوب تادتك مؤمنين توضن ضعف ايو سيدا درادد انتي انا والعلاقي كهدي ولن تدين حشكا وحان قوى اجرك اينيه ان كلقي بقلينو وحاويان انا صنو نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قفك مالتا عرف الصوم إلهي دلبه سوء بافا كي يصلى به رأي كلي وكتشر لغدا صلى الله عليه إلهي دلبه ويسوء دلبه سوء بافا كل كاسدة الدراد دول عليان إلا كفا إذن بس فرصة داس وان قرآن كنت نقرأ لنسى آخر سنة وان إلهي اتوبت كنو وان ذكر غبت سنة سيئانو هنو دم بدافك إله سبحانه وتعالى النبي بهو طبعا وحيان إله بالعدد واتصاله قف حول بدا كبولها أبي يدين بدا كبولها قف كي لعن آب فر بدا كبولها إنتو كوي مدور هدو كوي راهو ورحولي أن كبولها يوم دين كي أن كبولها يوم وان سامحي فالحداد انتين اللي كانسا أبن يونانسا سيادة رابد إلهي من نوع ضعف يا دينتين لي أبن بإذن الله تعالى كل كاسدا عن كبير قيب قلو وجزاكم الله خير شاو اسمع ركاع يوها هذا بحو جايش تهرير جبوتي او يقو سنة غلبة سيبا حلا وبقيب غاتا عم بوسو البتا واجبات كاسي ديني جاي حشكا يوحا ما تسوك اللي يقولها يتشوين بورتها عرفا وحتى بالك سي اي نو وريسي حقا تلفن كاي نو كلية لاني اغار كمد حو جايش تهسي قارها نوحا اي نو وريساني محمد آدن وعايس وها قصولك تبريد جبوتي وشوها مغالدة جدا اي عمر دهر عبد وها أبوان ماذا قالنا مركول يحاول أو يحاول سوى كلا عين ورسالي حسين محمود وسوى حافظة حمدلي قلاء أو حاش كسنة بسوى بدون عيا يو بدون بين عبد المعالين حسين عمر عيانا ورسالة سينا وخاضي إن الحمد والنعمة لا مالتا وحان الجبنة نجينا عرفها الجبنة سوى ناكسن سوى ناكسن او آدو ناكسن بينا ودعدي مارا في الحشكيه رجب تنا الحمد لله وحان أركي إلى المفسود أيهين جدك سمعتا آدو رايس في عن أيو ولد إيكا سأي دي مارا في الحشكو أي ورسول سكلا يهي مارا في دال لكن مارا في رايس داركين وناسو مارا في كورو وحنا وحنا ري وحنا جمقن ورع سوكاري لامي كمجرتو ميالا والله نفقنا مدالا قصر السباس بلح يردين دكا رجب وتي عادقو سوكنا حالي يجور على والله الصعودة ميشي جوغان بوان جوغا اقرا دياتو منا ابي حلايد اني كابان جوغ نعرفو مالا كيما غري مجرو وحواري مارتي يردو وقتك سوال جوغا
وانا اركا انا قاعد ادرجوه سند كان محاك اصيب ان قبل قبضة امس الدولين تحجاجت لجيبوتي والله قبل قبضة رجل سند كان هذا واحسب انبالي هاي بسيدي انو قبلين موقف السنة كسيراي ونوخفي فيه براتو يرو ان خير كل حق السعودية وحق السكرتيك اللي يرى ابكيين ما هنا وحكا لقو اسبدرا او ناسا كسو بحي النجرتو وقال باحي العبد عمر كول باي لعنا عمر كول مسال كل اخبار سحشكا سنت كان باي ورا سحشكا اول زعمك يجي ريسين حجيني ويمان كورن بالمانتا استاجي ان بروت عرفات دكتيني مانتا بروت عرفات وصلا جمنا عرفا هذا جمنا فرادي بور فرادي بور باكا بحني من عد يبروادي يمن عدا فقرانينا فجاش تريد جمتي بلدا ورفدنا انتي قبل قال سيد انتي سو حجي رجل زدنا بلدا وفدنا انتي ولاكس من جي ولاكس بلد حيث الا اما كان كسر بلوني ما درستين بواف بواف في الا بواف في بواف كسر بلوني بواف بواف كسر بلوني الا من ناس صمرنا انتا صمرنا قبل قابل ايه سيد وحوه قبل قابل سوى اني والله سيد ولاكس بلد حيث وحن كسر بلوني وحو الشيء ما يناد ما هي وحن العدنا قد ما شرنا اكل سيح عشق بيان لي اي ودكوك الصدقة بيان حسنا صدقة بيان لي التعبي بيان لي يعني والمحاضي ترى اهان حجاج تريد جبت وانس عمر دو حال الى كل يوم كل يوم بقول كل يوم بقول كل يوم بقول يكون دي نحن بدل مقونا يعني على الان تريد اكزاك كثير وفيها المقرسات هذا ما ان كدب بورت عرفاء محاك في جدونا ان هولا هشكا بورت عرفاء كان ما دركتي الا مخرب كوان تقاد بورتا وحبون مستريف مستريف الان مينا كل خدنا اذا بنبين عمر كل واحد جراء انسان قول بدباتيين تاسي ومانتا ملاحظة السعودي والحوجيا هوليه درمتك مجران واحد نصوب فوس الرجي بوتي اما داوة عمو وحو مجران واحد باتاي واحد داوة او نصوب لأي تاسي ويجر تاو ما ورفي حق امنيين وحق بنت وحين وديه ثمت خسين كوسي يقصون كويجر تا لكن واحد لا حلال يوح نغلبي مجلس لنا مقبل ده عن هاي واحد بعطوها رماعة حرر كي ما يرتسينا كلا صوصة رمضي سوق قالي أنه مجلس لي من الجلة تصعنا إلى أين من الجلة وقلنا من يحسك لنا رجالنا ما ولكتي إنتي ما تحسي الزوجة ما ولكتي الله كأكبر ولها إنت بدلك أكوها بإنتي الحجين الله ما ولكتي وولي يا رينا وكها ليا وعمين هاي حسين محمود الله حبيح والله سيسان بقعي حيين جيبوتي كسر بلون زاردي إلى برزانك ومدام قصيحون المسلمين رئيس أطاع رمائي قاب جي موصف سبيه اربور كقبله الام عقل يقولي لك يا نصر وهذا جوحة عاد لسعوتين ورسوع انه كقاب لي حجاج سريج بوتي وماتا شوبي بورتا عرفة ورغا خلال ذلك وحاكا بغير زي مزارها جمهورية مدينة دليتا محمد دليتا وصوب شلي قلتي قابلي كنا قابلي حفيز كي سهد نجراء وصوب ذلك كان كندا مشي ايف ابرانجي وحانا ها دبلومات كاسي ذلك كندا وصوب روتي سوتهي عاصمة دسيبا ورز مزارها السيدس وغادينا الاغات كاسكاشي بحياة جمهورية جبوتي ذلك كاسي كندا مشي ايف ابرانجي هدن جراها وصوب ذلك كندا وصوب وكشي جبوتي وحاوري ولك المي اجارها مصر ولك المي gudoomiyaha golaha baarlamaanka magaca Idris Arnaud Cali oo ay wada sheekaysteen oo markaasii ee Djibouti gaar ahaan socdaalka uu ku guday qayb ka ahaa hadii markaan aynu bal ku gudbo ama gudagalo wararka ku saabsan ciidda ciidamada ee Brito oo dhamaan baa dunida muslimka la saga diyaarinayo waxa jamhuuriyadda Djibouti si dunida inteeda kala gaar ahaan hadda weelka muslimka ay xuseysa oo dad markan ayadu lama shaybaan la gaar ahaan waqtiyada dhinaca ciidda loogu talagalay ayagu caasimada Djibouti iyo gobolada dalka Djibouti markaasi laga la saga diyaarinayo waxa hadaba dad fara badan ayaa la warkayaa suuqyada iyo daafaha waaweyn ee caasimadda Djibouti taasi oo si weyn ciiddu sanad walba ay ku soo deegantay gabagabada xashka oo sanad walba ay ka badan 2 milyan oo qof ay soo gutaan iyagoo ku kaleemanaya shanta qaaradood caasimadda Djibouti ayaa habeenadii gaar ahaan dadku ay ku tiri badan halkaas oo sidii caanka ahayd dad fara badan ay suuqyada markaasi isu weeraranayaan kuwaas oo tagaya xarumaha dhinaca ganacsiga iyo waliba suuqyada xagga ganacsiga loo yaqaano taasi oo ay jibsanayaan gaar ahaan u dhigtay loo yimid dalka ciidda ay labis cusub oo markaas maanta ciidda farxadeeda ay ka qayb qaataan waxaan arimaas ay kuwa ka soconayo guud ahaan ba dalka jamhuuriyadda Djibouti iyada oo Brito aroorta horena loo dareen doono salaadda jumaa ay ciidda taasi oo ay kadibna ay xigi doonaan dowr ah wanka ciidda loogu talagalay iyadoo geeskaana dhinaca qasiga martooyada lagu qaban doono حفلة
ان يكون هناك من يمكن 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 ان arimaha kala duwan ee G2 ay weeraso oo ciidaasi ciidada xalma ay tahay midoodu qiimo fara badan ugu fadhiyaa dadka islaanka dalka jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxay tahay mid ummada reer Djibouti muligeedba iyay caadaysatay oo gaar ahaan ay tii galisay ciidaasi ciidal adxada Djibouti si wanaagsan ayaa ciidda la soo diyaarinaya iyadoo warankeena ama xoolahooda ay yimaadeen oo markan la soo diyaarinayo in barito adu ay baadmo la qalo si markaas fiirxada ciidda iyada looga qayb qaadan karo كل هذا صعودا في جبهة جبهة يا ساكو حي تكتبين ع جدة لا يخامن حق حول على مين شيء بالبلا وعندنا عصير حول حي لما كان سيد لو دون تام وركع عيد دام حول عصير يقول الله ترى قال إن ما نسي عيد الله قرو وحنا عيد سي عيد يا لما كان سيد حولها أو بيد لو كان عيد أو بيد عندنا ع هذا كبير سيد من جبهة جارهنا بيجي ولا كيرو سيد لو مين شو عصير مده جبوتي تاسي أوضت خيال حول حاله أي تقول بين أي وسوق خيال سأل حولا أي aya ay markaas soo dhahraan waxana dhinaha lagu sanayay in yahay sanadkan leefkaas leefka ciidda lagu tala galay 6 ilaa 8 kun oo faranka Djibouti waxana dadka iyagu suuq u yiraahay qaar ka mid ah oo kuwa keena suuqyada gaar ahaan daafaha suuqyada caasimadda Djibouti oo dadku markaas ay aad ugu fara badan xoolo fara badan maalmaha ciidda laga arko caasimadda Djibouti yani saasiyeysa ariga yani tuu nusay qayma dowsar rasmi waa tuu qayma dowsar rasmi waa tuu qayma oo soo siiyay 8 badna lix rasmiyan ee barka anaga waxba naga magalina waa xoolo waa naha amaysan islaamka ciidahan ku sii gudajin ee waxa Djibouti sidoo kale waa ku yaala xarunta dhinaca dhoofinta xoolaha qaabilsan iyo waliba karantiinta ka dibna laga dhoofiyo marsada caalamiga madaxa banaan ee Djibouti in ka badan ilaa 130 kun oo neef ayaa shalay laga dhoofiyay dhinaca marsada Djibouti oo iyagu furdubaa halkaas maraakiibtu ay ka qaadeen waxana loo dhoofiyay xoolahaasi dhinaca Saudi Arabia walaa si oo ari u badan iyo layeen ku waxa Saudi Arabia gaar ahaan gacanka carbeed ugu socda taasi oo ay gaar ahaan hay'adda dhoofisay xarunta ama agaasiga xarunta heerka degmo ee karantiinta xoolaha taasi oo dhimirjoog ay ku taalo waxana loogu talagalay in xashka la geeyo gaar ahaan maalinta ciidda iyada markaas la qalo xoolahaasi oo dhinaca Saudi Arabia iyaga la dhoofiyay waxa dadka xoolahaasi iyagu transit ku marayaan dhinaca marsada Djibouti iyaga oo la saaray markab ka lagu magacaabo Al-Shawek oo isagu ah mid si gaar ah xarunta dhoofinta xoolaha ee Djibouti oo markaasi ugu dhaqay agaasimaha Sheekha Abdul ay Cabdi Yaasir iyo waliba mas-uuliyiinta kale ee markaas la shaqeeya ee gaar ahaan adeegga gacanka carbeed ku yaala si xoolahaasi loo deyn karo ariga barakeysan waxana xarunta karantiinta xoolaha ee heerka degmada Djibouti iyadoo ay tahay mid dhowr sano ayay markaas si dhoofisa kumayaal xoolaha oo u badan gaar ahaan ari oo iyaga loo dhoofiyay dhinaca gacanka carbeed geel la soo raacay iyo loo intaba taasi oo Saudi Arabia la geeyay waqtigana waxa u badan ariga oo iyagu halkaas si aad looga baahan yahay haddaba xuska ciidda ciidada xaga awgeed ayaa wasiirka waqfiga iyo arrimaha islaanka muhammad ibn samatar waxa uu isagu u jeedinayaa hambalyo iyo weliba farxad gaar ahaan ummadda reer Djibouti guud ahaanteed iyada oo isagu hambalyeynaya ciid wanaagsan u rajeynaya ummadda reer Djibouti oo horey madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil margeelle isagoo wadankeena markaasi u rajeynaya xasilooni iyo nabadqab waxaana taasi ay kusoo beegatay xuska ciidda ciidada xaga oo maalinta berri ku beegan taasi oo iyagu ah mid aan lagu xusuusan gaar ahaan nabankii samada looga soo diray nabi ibraahim calayhi salaam wararka kale ee dalka hadii aynu markan ku sii socono iyada oo ururka albirri uu la kaashanayo ururo kala duwan ayaa waxaa gees kale ururka isagu lagu magacaabo iyo hashash isagu yahay ka socda dhinaca dalka turkiga oo gaarsiiyay dhar loogu talagalay ciidda inay ku ciidaan ilaa 130 ubada oo iyagu ka soo jeeda qoysaska ugu liita caasimadda Djibouti waxaana ururkaasi albirri isagoo la kaashanaya ururkaasi ka socda dhinaca dalka turkiga uu ku bixiyey adeegdaasi barka ah dhinaca runta ururka albirri waxaana taasi ay tahay mid ku soo beegantay waqtigan ciidda ciidda adxada
arinta ururka albir uu ku leeyahay goobta uu ka dambeeyso oo ururka qaraha uu ka jabtay inuu dii xaruntiisa ayaa waxaa wakiilada ururka Turkiga ka socda ee IHH isagoo markaasi ururkaasi albir gaar ahaan kala shaqeeyay xagga qaybinta dalkaasi oo faraha badan leh loogu talagalay 100 ubada oo qoysasku ay dhiitaan in la gaarsiiyo oo sida ubada kale farxad ay u ciyaan waxa hadaba ururkaasi ka socda dalka Turkiga oo barito sidoo kale uu bixin doona ilaa 300 oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dhinaca gobolka Fajoura waxa hadaba gudoomiyaha ururkaasi Albir Aamin Axmed Cumar iyadoo ay mahadcelisay ururkaasi ka socda dhinaca dalka Turkiga oo isagu ku dhaqaaqay hawlahaasi gargaarka bini'aadamnimo ee loogu talagalay gaar ahaan in lagu gacan qabto qoysaska iyo waddanka gaar ahaan ubadku sidii maalintaasi ciidda farxad ay la ciyaarayeen ummada kale ee iyagu markaasi loo goyn karayo dhalkooga ciidda waxa hadaba sidaas ururka Albir isagoo markaas uu ku dara jiraa in uu hore ula qabtay ururkaasi hawlo fara badan oo dhinaca gurmadka dadka liita iyagu la xiriira kadib caasimada Jabuuti waxa wasaaradda arrimaha daryeelka qoyska iyo horumarinta haweenku ay ku sii gudajirtaa fadhiyada kala duwan ee ay qabanayso ee ay gaar ahaan haweenka kaga raadinayso xuquuqda wadanimo ee muwaadin kastaba laga sugaayo in uu ku tallaabsado gaar ahaan dhinaca doorashooyinka iyagu la xiriira waxaana ay howlahaasi markan wasaaradda daryeelka haweenku ay ka hambaqaaday dhinaca gobolada dalka gudihiisa warkaasina waxay noo sheegay wariyaha hawlgalka Rabbox howlahaasi ayaa hortaba laga bilaabay xarun goboleedka gobolka Cagta ee ku yaala koonfurta dalka waxaana ku kulmay iskaashatooyinka haweenka ee gobolkaasi ku dhaqan wakiilo ka socday ayaana lagu soo marti qaaday si loo fahamsiiyo xaqa iyo waajibaadka muwaadinnimo ee xagga codbixinta iyo qorshaha isdiiwaangelinta waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda kobcinta haweenka iyo nolosha qoyska oo ay isla kaashadeen garsoorka dalka iyo nolosha iyo siiba wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee ismaamulka gobollada waxaa aqoontooda ka bixinaya wakiilo ka socda xaakimada garsoorka dalka iyo wakiilo kale oo ka socda iyaguna wasaaradda haweenka iyo kobcinta nolosha qoyska ujeedada kulankani ayaa ah tu markaasi laga wargelinayo kaalinta haweenka Jabuuti ay uga qayb qaataan doorashooyinka dalka iyagoo difaacaya danta iyo waajibaadka muwaadinnimo tallaabooyinkana oo qayb ka sii tababarsiisaa codbixinta baarlamaanka dalka laga qaban doono ha la socon haweenka ka tirsan haweenka gobolka Cagta afin d'informer, de sensibiliser les femmes, pour mobiliser davantage de femmes pour les élections législatives de février. Nous espérons avoir waxaa haweenkaasi iyadoo ay ka hadashay arrimaha kala duwan ee kulankani lagaga hadlayo oo ay tahay in ahmiyadda la siiyo si doorashooyinka reer Jabuuti ay uga qayb qaataan kaalinta haweenku ay ku leeyihiin codbixinada baarlamaanka iyo ta madaxtinimo wararka kale ee dalkaani ku sii guda jirna ee dhinaca la dagaalanka cudurka sidaaga ayaa dagaalkiisu weli halkii uu ka sii socdaa iyadoo gaar ahaan hay'adaha dhinaca waxbarashada iyagu ay xoogdeeyaan xoog leh ay ku jiraan dhinaca jaamacadda Jabuuti waxaa maamulka jaamacadda iyo ardayduba ay ku tallaabsadeen hawlgal ballaaran oo wacyigelin ku aadan dhinaca la dagaalanka cudurka sidaaga waxaana dhalintaasi iyagu gaar ahaan ay doonayaan jiil kabad qaba cudurka sidaaga in ay ahaadaan faallada warkaasi iyo mar kaliya boox kulankaasi ayaa ah mid ay ku kulmay ardayda jaamacadda Jabuuti si loo badbaadsho halista iyo dhibaatooyinka uu leeyahay jeermiska VIH-sida lagu magacaabo munaasabadda furitaanka waxaa u joogay gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti mudane Fahmi Axmed mas-uuliyiinta jaamacadda Jabuuti xogeynta hawlfulinta la dagaalanka saddexda xanuun ee dilaaga ah ee kala sidaaga kanicada iyo qaaxada waxaa kale oo goorjooga ka ahayd sida dr adle aadan ismaaciil oo soo ahayd wakiil ka tirsan ururka caafimaadka adduunka OMS mas-uuliyiinta jaamacadda Jabuuti ayaa hadal ka soo jeeday furitaanka iyo kulankaasi wacyigelinta iyagoo tilmaamay cawaaqibka iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo xanuunkaasi sidaaga ee halista dunida ku haya sidii looga foojignan lahaa iyo cawaaqibka ka hortaga iyo daadinta la socodka xaaladda dadka u nugul xanuunkaasi wararka kale ee lagu sii guda jirna ee howlaha fadhiyada dhinaca xaqiiqada gaar ahaan maskaxiyan
ayada la taaban karo ee haweenka iyo markaasi gaari kara ayaa waxa ay yihiin kuwa fadhiyay ugaashii socdaan iyaga oo haweenku ay dib qabaan waxaan arkaysa ay yihiin kuwa ay rool ka taay wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska waxaan fadhiyadaasi iyaga ay yihiin kuwa bilowday 9kii December waxaan iyaga oo isu keenaya dadka iyagu kaalmaha ugu horeeyay ka sheegay la dagaalanka dhibaatooyinka loo geystay haweenka taasi oo wasaaradda arrimaha haweenka gaar ahaan ay kaalin weyn kaga jirto wasaaradda caafimaadka booliska qaranka iyo gendarmeriga iyo lacag haynta afriinta iyo weliba ururka qaranka UNFD iyo ururka oo farabadan haweenka u leeyihiin ayaa dagaalkaasi ku jira waxaana fadhiyadaasi iyaga ay yihiin kuwa ujeedooyinka laga leeyahay ay yihiin sidii haweenka iyaga loo bari lahaa gaar ahaan wasaaradda kala duwan ee loo gaari karayo xal haweenka dhibaatooyinkaasi iyaga laga joojiyo waxaana taas ay tahay gaar ahaan mid lagu soo bandhigayo codsiyo kala duwan oo iyagu ku aadan dhinaca haweenka gaar ahaan xasiloonidooda iyo weliba mustaqbalkooda la doonayo istaraatiijiyad qaran in yana markaasi la isla meel dhigo taasi oo iyana ku aadan la dagaalanka dhibaatooyinka iyagu gaara haweenka waxaa haddaba dagaalkaasi isagu yahay mid jamhuuriyadda jabuuti guud ahaanbeedu ay ku tallaabsatay wada madaxweynaha jamhuuriyaddu furay xarunta amaa qolo ka dhinaca dhegaysiga haweenka gaar ahaan haweenka iyagu dhibaatooyinka qaba ee halkaasi dacwadahooda ama wixii dhib ay gaadhay uu ku sheegaya waxaan halkaasi haweenka iyaga lagu jahayn doonaa si mar ahaantaana laga wargelin doonaa siyaabaha kala duwan ee arrimahaasi ay kaga badbaadayeen haddaba qaar ka mid a haweenka iyagu ka qayb qaadanaya fadhiyadaasi ayaana wareysi ka soo qaadnay waxaan xagga labada todobaad aan ka faa'iidaysanay si maaragtay gabadha ku timaadee dhibaato qabtay si ay u qaabil yahayd dhibaatadaasoo haddii reerkeeda kaga yimaada ama sosiyaal oo kale dhukala kaga yimaada bulshada ayaad maaragtay labada todobaad aan dhigana si aad u qaabil yahayd oo uga jawaabi lahayd waxay de ku doonayso oona de u raali gelinayd intaasaan dhiganin waxay de rabto vraimen ayaad eegaysaa hadday tahay halkii maaragtay odayeega hadday tahay iyo hadday tahay maxay ahdeen xakii de faamiga oo kale ay tahay waxaa ka mid a hablo maaragtay ashigeyga qabo xanuunka ashigeyga oo faamigu qashitayaan markaa de waxaad kuwaas waxaad maxaadaleeyay wax eed baa la siin karaa waxaan ka faa'idaystay wallahi dumarka ma yimaadi de waa dumar de maxay dhahdeen iyaalole oo maaragtay probleemyo badan la kulmi karaya ama maaragtay fino xagga lacagta ama wax kastaba de iyagiyo probleem la ku imanaya markaasa waad u waram de hadalka ay kula ay horta hadlayso ee dhegaysanaysid ayay ku bogsanaysaaba deja marka dambana wixii aad koonsay aad siinaysid baad lay siin karaysaa waa sidaas gobolkeena u dambeeya warkeena caawa aynu soo qaadanno kooxda iyaduhu dhinaca xabgobolada dalka gudihiisa beryahan baa kusoo wareegaaraysanaysay ee ku jirta wacyigelinta xagga bulshada ee ku aadan gaar ahaana kobcinta xagga bulshada caafimaadkeeda taasi oo maanta kooxdaasi ay ku sugnayd dhinaca gobolka dikhal waxaana kooxdaasi iyadu wareegaaraysanaysaa iyadu ku jirta howlgalkaasi ballaaran oo gobolada dalka gudihiisa ay ka wadaa gaar ahaana wacyigelin xagga caafimaadka la xidhiidha iyada oo taas ay bilaabatay 15kii December waxaana ay kasoo bilaabatay dhinaca casaceela kadibna waxa ay tageen xagga hamuli maantana waxay ku sugnaayeen xagga dikhal halkaasi kooxahaasi halkaasi kasoo bandhigayeen gaar ahaana arrimo kala duwan oo la xidhiidha dhinaca wacyigelinta xagga heesaha ayaana lagu cabirayay waxaana taasi ay la xidhiidha xagga kobcinta dadka iyada markaasi xidhiidhayaasha ka xagga wacyigelinta caafimaadka bulshada iyada oo la doonayo intaas ay noqoto mid guud ahaanba laga faa'iideysto oo gobolada dalka gudihiisana socdaaladaasi iyaga lagu soo marayo kooxda carqotaaba ayaa halkaasi gaar ahaana xagga muusiga iyo weliba xagga majaajilada waxanuu daabada iyo cadilu sawirseedka ahaayeen iyaguu kusoo bandhigayay daawadayaal warkeenna caawi xagga telefishinka oo ka dalka uu keliya ku koobnaa intaasi ayaan kusoo gabagabayneynaa intaan habeenka baabu aadeedna saacaddii noo caadiga ahayd nabadgelyo iyo amaanaal ayaan iyaga tegaynaa balse inta aan inkala tegin waxaan idin xusuusinayaa in caawa
وركي حاجة تلفزيون كتب على سو عنده كان برنامج جارة أو سو كورة مع يسوع الله كي أف سديو دي أفرتك الساعة قاطي إمدا هنا جمهوريه دو كتير عاصمة باريس دل كفرنسيس كا وها عن جهان تين عن ملا هاي إيد مايسن أجسن كبلا راديو تلفزيون جمهوريه جبوتي شقالة iyo aniga iyo saaxiibkay boox iyo gaar ahaan kooxda farsamada caawinta shaqaynaysa ayaa jira ciid wanaagsan kullu caam waan tahay khayr salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh